wasiirka isgaarsiinta ee dalka Itoobiya Taylo ayaa bayaan u soo saaray wuxuu ku sheegay in 12 ka mid ah madaxda sare ee TPLF ee udub dhahaad ka waha dagaalkani lagu dilay dagaal qadhaadh oo dhexmaray ciidamada federaalka iyo TPLF saraakiishani ee la dilay howlgallada oo qaatay dagaal 2 maalmood ah waxay sheegay inay ku jiraan shaqsiyaad oo caanka TPLF wasiirka isgaarsiinta ee dalka Itoobiya ayaa shaacin magacyada shaqsiyaadkani ciidanka cadowga ee ku sugan jidaha Bati iyo Kamiza ayaa jab xoogani u geysanay oo kala kulmay weeraro abaabulan ay ku qaadeen ciidamada ee dowladda Itoobiya sidoo sheegay wasiirka isgaarsiinta wuxuuna intaa ku daray in ciidamada cadowga ay isaga carareen goobta waxaana wasiirka isgaarsiinta ee Itoobiya uu faray ku sheegay in uu u dirayo in shaqsiyaadka ku jira dagaalkani ay soo dhiibaan wuxuuna sheegay in dadka deegaanka ay is abaabuleen oo ay la dagaalamayaan TPLF Itoobiya ayaa ku wargelisay 4 diblomaasiin oo dhashay dalka Irish inay ka baxaan dalka Itoobiya howlaha ay ka wadeen safaaradooda Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland Simon ayaa muujiyay sida uga xun yahay go'aanka Itoobiya ay ku caalisay 4 ka mid ah diblomaasiyiinteeda sababo la xidhiira mowqifka Ireland ee colaadda ka socota dalka Itoobiya dhinaca kale ila diblomaasiyadeed ayaa u sheegay TV-ga Al Jazeera in dadaalada ergay gaarka Mareykanka ku qabsatay geeska Afrika Jeffrey Feltman ay la kulmeen dhinacyada dirta ay ka dhaxayso hase ahaatee mowqifkoodii aysan weli ka soo degin marka laga tago hal arrin ay ku heshiiyeen ama ay ogolaadeen dowladda iyo tagreega labadaba wakaaladda wararka ee dalka Faransiiska ayaa soo xigatay afayaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo sheegay diblomaasiyada dalka Itoobiya inay tahay xalka kaliya in la joojiyo colaadani isagoo carabiga ku adkeeyay ma jiro xal kale oo ciidan oo lagu xalinayo xogeyaha qarabada midoobe Antonio Guterres ayaa ugu baaqay xabad joojin degdeg ah oo shuruudlaan ah si loo badbaadiyo dadka Itoobiyaanka xogaha ayaa sheegaya in si hordhac ah ay TPLF ugu hoggaansanaadeen inay ka baxaan ciidamadoodu gobolka Amhaarada si gargaar loogu ogolaado in Tigreega uu gaadho Itoobiya iyo Tigreega ayaa isla ogolaaday in gargaar la gaarsiiyo guud ahaan gobolka qoyiga ee dalka Itoobiya sida Amhaarada Tigreega iyo Afarta dhamaantood labada dhinac ayaa sidoo kale ballan qaaday inaysan waxyeelo u geysan doonin dadka rayidka ah hantida iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayna joojinayaan dagaalada socda haddii lagu guuleysto shuruudaha hordhaca ee in gargaar la gaarsiiyo saddexda gobol ee Amhaarada Anfarta iyo Tigreega talaadadii ergay Mareykanka u qabilsan geeska Afrika ayaa war saxaafadeed u soo saaray kadib markii uu ka soo laabtay buqasho uu ku tagay Itoobiya wuxuu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo jabhada Tigreegu sida muuqata ay rumaysan yihiin in labadoodaba inay gaadhaan guulo military Feltman ayaa sheegay in horumarka diblomaasiyadeed ee la sameeyay dhinacyada uu wiiqayo dagaalka ugu xun ayaa la sheegay inuu dhexmarayo ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega Shara Robid oo 218 kilomitir waqooyiga ka xiga caasimadda Itoobiya iyo Bati oo 414 kilomitir waqooyiga ka xiga caasimadda jidaha hore ee Bati shabada Tigreega ayaa isku dayay in gudaha ay u galaan si ay u jaraan wadada muhiimka isku xidha dagada Jabuuti iyo Addis Ababa balse ciidamada gaarka ee Anfarta oo taageer ka helaya kuwa dowladda ayaa iska caabiyay dagaalkani jabada xoreynta Tigreega ayaa 2 maalmood ka hor waxay baahiyeen muuqaal ay ku sheegteen kumnaan ciidana Itoobiya oo lagu qabtay dagaalada ay ku soo bandhigeen maqale afayeen u hadlay jabada Tigreega ayaa sheegay in tirada maxaabiistani ay gaadhayeen ilaa 11,000 oo maxaabiis ah isagoon bixin faahfaahin dheeraada warbaahinta rasmiga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hadda ka dagaalamayo jiidaha hore ee dagaalka saraakiisha Itoobiya iyo kursiga horeysa waxay soo saareen baaqyo ay ku dalbanayaan Itoobiyaanka inay ka qayb galaan ololahani oo ay sheegeen inuu yahay difaaca qaranka waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ku tilmaantay dagaalada socda waqooyiga dalkaasi mid shirqool ah oo lagu bahdilayo dhammaan Afrika iyo in lagu soo rogo gumeysi cusub Itoobiya Switzerland ayaa ka mid noqotay wadamada ugu dambeeyay ee muwaadiniintooda kala baxay dalka Itoobiya iyadoo soo saartay bayaan inaysan u safrin sababtoo ah dagaalka socda Ingiriiska ayaa sidoo kale ku booriyay muwaadiniintiisa inay ka baxaan Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa mar si weyn loogu amaanay meel ka baxsan
dalka dibaddiisa xilli uu sameeyey isbeddel la taaban karo, balse sawirkaasi ayaa u burburay si degdega markii dagaal sokeeye uu ka bilowday bishii Noveembar 2020 waqooyiga Itoobiya. Socdaalkiisa siyaasadeed Abiy Axmed oo ka bilowday mid ay jecel yihiin caalamka wuxuu si degdeg ah ugu dambeeyey cambaarayn oo ahaa mid si degdeg ah uga timi beesha caalamka ku guuleysiga abaalmarinta nabadda ee Nobelka Oktoobar 2019 ayuu ku helay kadib markii uu soo afjaray 20 sannadood oo ismar waaya uu dhexeeyey Eritrea iyo dalkiisa oo ku xaqiijiyey maqaamkiisa caalamiga. Abiy ayaa ku guuleystay tijaabadii ugu horreysay ee doorashada bishii Juun, goobaha codbixinta ee ay hadheeyeen qaadacadda qayb ka mid ah mucaaradka iyo dib u dhigista qaybo ka mid ah dalka sabo amni daro dartood. Dadweyne aada u xamaasad badan iyo madax Afrikaana ayaa buqasho ku tagay si ay isugu soo baxaan dabaaldegyada dhaarintiisa horaantii bishii Oktoobar, laakiin taasi waxay qarisay kala qaybsanaanta qotada dheer ee ka jirta dalka Itoobiya. Abiy markii ugu horreysay wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 2018 isagoo 41 sano jira, isagoo shaqada qabtay xilli ay socdeen mudaharaadyo oo laga soo horjeeday dowladdii hore. Tamartiisa dhalinyaronimo iyo dhoola caddayntiisa ayaa rajo gelisay dad badan oo Itoobiyaana. Isbahaysiga talada hayay ee EBDRF oo ka dhexlay Abiy hoggaanka ayaa ahaa mid qoto dheer 18 sannadood. Way xukunka hayeen, way soo mareen edeymo iyo cadaadis iyo xadgudubyo ka dhana xuquuq insaanka. Waxaa ka mid ahaa in la xidho dadka ka soo horjeeda iyo in la aamusiyo saxafiyiinta. Xisbiga isbahaysiga EBDRF ayaa intii uu maamulayay dalka Itoobiya wuxuu keenay koboc dhaqaale oo degdeg ah, balse dad badan oo Itoobiyaana ayaa dareemay in laga saaray faa'iidooyinka dareenka takooridda ah. Gaar ahaan qoomiyadaha ugu badan ee dalka Itoobiya sida Oromada ayaa kicisay mudaharaadyo, taas oo ugu dambeyntii horseeday in Abiy Axmed uu xukunka qabto oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Wuxuu sii daayey kumanaan maxaabiis ah oo xidhnaa arrimo siyaasadeed, wuxuu ka qaaday xayiraadda saarnayd warbaahinta madaxa bannaan, wuxuu marti qaaday kooxaha mucaaradka ah ee dalka oo mar laga mamnuucay, waxa uu taageeray in haweene ay noqoto madaxweyne, wuxuu ka dhex abuuray golaha wasiirada sinaan jinsi, waxaana u dhisay wasaarad maaliyadeed. Abiy oo ku dhashay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, aabihii Axmed Cali wuxuu ahaa nin muslima, hooyadii waxay ahayd masiixiyad. Abiy Axmed ayaa lagu tilmaamay in qayb uu ka ahaa dagaalkii looga soo horjeeday taliskii dargiga ee ka talinayay dalka Itoobiya sannadihii 1974 ilaa 1991, kadibna wuxuu ka mid noqday ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, wuxuuna gaadhay darajada sareeyo guuto intii uu ku jiray ciidanka. Wuxuu 2001 u shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay kulliyadda Information Technology College Addis Ababa sanadkii 2007, waxaa laga dhigay madaxa hay'adda ammaanka ee shabakadda warfaafinta oo ah hay'adda dowladda Itoobiya u qaabilsan dhanka sirdoonka ee internetka. Hadda Abiy Axmed ayaa gaaray jidaha hore ee dagaalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga falaagada. Abiy ayaa sheegay in isaga uu shaqsiyan hogaamin doono dagaalka ee looga soo horjeeda falaagada Tigreega, isagoo xilka ee ra-iisul wasaarenimo si ku meel gaar ugu wareejiyey ku-xigeenkiisii iyo wasiirka ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya si uu sii wado shaqo maalmeedka. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa aad u bunbuniyey intan iyo markii uu ku biiray dagaalkani isbeddel uu ka soo hooyey, isagoo moralka ama niyadda u dhisay ciidamada dalka Itoobiya oo lagu jabiyey dagaalkii sanadka ay kula jireen xogaga Tigreega. Xogaan waa naga inta xogaa kale idiin soo gudbi doono noole kulante. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi golaha midooda murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusanahay in shirkan uu yahay shirar soo tixnaa qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midooda murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa ugu horreeya, hadafka anagu aan u aasaasanay maalinka koowaad weli waa u taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa midooda murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo.
oo ah doorashada cidii laga rabay inay qabato xililleyda ah afar sanadleyda ah inay u muuqdeen dadan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasano isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan bareys qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan ka sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga naqmaqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin inay ku waayaan xorriyadoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas, waxaan ku qanacsanaa maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanayo oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo arrinkaasi laga leexday, la qalluuciyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinku say ku bilowdeen iyo hadda say ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida qof kasta oo kamid a oo garaad leh inuu la qaado midowga murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka inaan la wadaagna rabnaa. Waxaan si dhammaystiran u qanacsanna sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aada iyo aada uga fool xun meeshii loo waday 20 sano tagtay ee doorashooyinka soo bilowday ee shirka carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed midowga murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah halkan uga dhaca oo aan ku salaynayno katashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ahay burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahaayeen culimada, hadday noqon lahaayeen dhaqanka, hadday noqon lahaayeen dhalinyarada, hadday noqon lahaayeen warbaahinta, hadday ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaaleyda Soomaaliyeed nooc kasta yihiin, inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen midowga murashaxiinta mowqifka shalayto iyo halka kaalintii sanadka hore uu isaaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeerinaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Sababta aan isku nimid waxay tahay inaan samata bixin ka hadalno, sababta aan u socono waxay tahay inaan annaga iyo bulshada qaybeeda kala gedisan u gudubno hanaankan gurracan ka gedisan. Sideeba u noqona tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doon ayuu ka soo bixi doonaa.